Gudoomiyaha Kumeel Derg ee Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Hildhibaan Xasan Cabdinool Albaro, iyo weliba Usataasiiti Raanyeel Usandiray, eheladii iyo qaraabadii isugu dhimaday Hildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed oo ku mid ahay xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kaasoo haminkii helay hayti ka dhimaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Weliba Gudoomiye Albaro uu Ilaahayn ku tuugay xildhibaanka hanti janaat ulfardowsi ilaahay ku waraabi eheladii iyo qaraabadii isugu dhimadeen samir iimaan ilaahay ku siiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiuun. Alla yaa raxma walaalkeena xildhibaan maxamuud axmed maxamed baafe oo xildhibaanadii usubahay ee koonfur galbeed xildhibaanadii labaad oo koonfur galbeed oo halay magaalada Baydhabo ku geeriyooday aan taasi u direynaa. Alla yaa raxma horteena alla ha afiyo ilaahay ha u naxariiso madaxweynaha anoo ka bilaabay taasida madaxweynaha koonfur galbeed dhammaan xildhibaanada koonfur galbeed dhammaan mujtamaca koonfur galbeed waa u taasiyeena gaar ahaan cidii uu ka baxay eheladiisi waalidkiisi ilmihiisi haasaskiisi aan u taasiyeena. Alla yaa raxma horteena alla ha afiyo jannadii firdowsi alla ha ka waraabiyo isagana maanaha ilaahay waxaa u naxariisto unugul sabar iyo iimaan allah naga siiyo dhammaan gaar ahaan dadkii uu ka baxay oo hooyadiis waalidiintiisi kale ilmihiisi haasaskiisi samar iyo iimaan gaar allah ka siiyo ilaahay sabar hanaga waa siiyo marka taasidaas aan diraynaa allaha noo naxariisto horteena allah ha afiyo geeridana allah ha noo kala fogeeyo wabillaahi tawfiiq marka intaasan maanta idinla wadaagayna.